xisad diyaano oo ahaa taliyihi BSF ta Puntland ciidamadii Mareykanka u taageeray isla markaana hadii qabiil ahaan loo noqdo ma jeerteen marka laga yimaado ay ka soo wada jeedaan Usmaan Maxamuud Saciid Cabdullaahi Dani oo ah madaxweynaha Puntland iyo isaguba dagaalna ay ku galeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland dagaalkaasoo ku dhisnaa awood sheegasho iyo xukun iyada oo madaxweynuhu markaasi joogay jagada uu ka qaaday Asad Diyaano balse laakiin la igama qaadi kara xilka uu yiri xilligaasoo Saciid Dani uu ka soo horjeeday dawladdii uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee nabad iyo nolol dagaal baan uu kula jiray halka Asad Diyaano markaas isaguna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku dhawaayeen ayaa ciyaarta maanta waxay taagan tahay dagaalkaasi kadib iyo tartan garowe lagu tartamay doorashada qofkii codka ah iyo doorashada dadban ama taraha oo markay ugu dambeysay taraha xal loo arkay Puntland ay doorasho tarihi ku gashay balse laakiin sida loo filayay in Ciise Maxamuud uu qaataana aanay suuroobin oo markayse Dani uu ku soo laba noqday ayaa hadda waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed doonaya in Asad Diyaano uu ka dhigo taliyaha Baleyska Federaalka Soomaaliyeed meeshana uu ka qaado taliye Sulub oo ah taliyaha Baleyska Federaalka Soomaaliyeed haatan jooga laakiin ka soo jeeda beesha Abaaskuul ee Absame Sulub iyo Diyaano waa laba nin oo daarood ah oo kabla waxay isugu yimaadaan waliba sadexa way isaga dhow yihiin haddana sidaas ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud jacayl uu jecel yahay Asad Diyaano meesha uguma dhiibayo nacayb uu neceb yahay Sulubna meesha ugama qaadayo laakiin wuxuu doonayaa in Saciid Dani uu kula dagaalamo dagaalka Dani uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lama ballaadhan hadday noqon lahayd dadka dariska ah iyo qabiilaadka inuu ku kiciyo hadday noqon lahayd qabiilaadka Puntland u dhashay sida Ciise Maxamuud inuu ku kiciyo haatanna uu doonayo in Usmaan Maxamuud ka nafsadiisi uu madaxiisu geliyo horaan wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud si qarsoodi ah boqorka daarood oo ka soo jeeda jufada Usmaan Maxamuud oo waliba Bahdir Rooble inuu yahay Yuusuf la sheego Burhaan ayuu la kulmay si qarsoodi ah si la mid ah teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay waxaa jirtay in Saciid Dani uu ahaa wasiirka qorsheynta dawladda federaalka Soomaaliyeed ee markaasi uu garwadeenku ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doonayay in wasiir ka tirsan ama wasiirka koobaad in la ridaa la doonayay si wasiir koobaad loo rido ama ra'iisul wasaaraha waxaa la yiri wasiirada isdaadiya Saciid Dani waxa uu ku jiray dadka isdaadiya la yiri loona ballan qaaday in ra'iisul wasaare laga dhigaayo horta ma ahan markii ugu horeysay Saciid Cabdullaahi Dani ra'iisul wasaarnimada looga boodayo waa markii labaad dadku waxay moodeen 15 May 15kii May 2022 markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saaray oo Washamsi lagu qaaday kadib kursigii uu sugay Saciid Dani inuu ra'iisul wasaarnimada qaato oo qura in looga booday ayay moodeen waxba ka horreeyay sheekada iyo taariikhda haddaad gadaal ugu noqotid haddaba Saciid Dani markii la yiri ra'iisul wasaaraha noqonaysa isagoo wasiirka qorsheynta ah xilligaasi teeramkii hore waxa weeye dadka gacmaha taagan inta markaysa ay iscasilaysa xukuumadda macnaheedu inay dhacdo si loo meel mariyo isaga laba gacmood uu taagay laakiin maxaa dhacay marka ra'iisul wasaarnimadii isagoo rabay inuu qaato haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa la soo hadlay boqorka daarood ninka la yiraahdo boqor Burhaan markaas wuxuu ku yiri kursigaasi aniga qofkan ku soo qoro ayuu baa ra'iisul wasaare noqon kara kursigaasi waa kursi daarood annagu ma arkayso qofka banaankaasi ka soo qabsatay oo kali ah ra'iisul wasaare noogama dhigi kartid haddii ma jeerteenkana uu ka baqay Xasan Sheekh Maxamuud sidaas uu ku waayay Saciid Cabdullaahi Dani Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidaas uu ku soo laban noqday waxaad ogtiin Cumar Cabdirashiid
laba jeer inuu noqday ra'iisul wasaare marna wuxuu ahaa labadii baarlamaan marka la isku daray dawladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee Aadan Madobe uu Jabuuti geeyay iyo baarlamaankii Sheikh Shariif oo maxkamad ahaa marka la isku daray 1500 kaasi xilligaasi Umar Cabdirashiid ayaa ra'iisul wasaare noqday marka labaadna waa markii dani looga booday oo boqorka uu u soo diray Umar Cabdirashiid sidaas uu ra'iisul wasaare ku noqday hadaba dagaalkaasi iyadu macnaheedu markuu jiray Siidani sidaas loola dagaalamay second hadana waa markii 15 May hadaba hadaan soo ururiyo marka wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in beesha Uthman Maxamuud maadaama isagu aad u yaqaano iska celinaya iska celi war hawl waxay joogtay Saleeman iska celi na Saruur iska celi na Cayr Saad saasay joogtay na Digli Marifle iska celi na Sideed iska celi na Sagaal na hadda baasha way talaabsatay waxay taagan tahay na Uthman Maxamuud ka gudhiisi kala celi oo isku celi na bah dhul bahanta iska celi na bah dirroob la iska celi horta xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud Umar Maxamuud uu ka soo baxay Umar Maxamuud iska celi uu ka soo baxay wuxuu ka baxay markaysay Ciise iska celi wuxuu ka soo baxay Uthman hadda Uthmankii gudhiisi ku dhex rafanaya marka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qorsheysan waxa weeye in Asad Diyaano oo istagaashay yihiin Saciid Cabdullaahi Dani oo taliyaha Baleyska Federaalka Soomaaliyeed oo ka dhigo si dagaalka Puntland lagu qaadaayo lagu burburinayo oo xoojiyo marka Asad Diyaano ma ogolaan doona mise ma ogolaan doono taasi su'aal baa ka taagan iyadaasi waxa weeye majeerteenku waa dad aad siyaasada ugu dheereeya waa dad fahmaya khiyaanooyinka iyagay u taala laakiin qorshahaasi waa qorshaha degsan ee la rabo Puntland in lagu weeraro hadaba sulub jagadan laga qaadaayo marka isagu ma raali buu ka yahay mise raali kama ahan maya raali kama ahan waliba xataa waxaan raali ka ahayn Axmed Maxamed Madobe Axmed Madobe oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ismari kari waayeen markay ugu dambeysana uu yiri Axmedow adiga iyo lafta gareen doorashadiina qabsada uu yiri ayaa xataa raali aan ka ahayn Axmed Madobe ma doonayo sulub in meesha laga qaado sababtoo ay tahay sulub isaga meesha geystay markii lala dagaalamay farmaajo dawladdu waa la wada dhistay de Axmed Madobana xataa Siidani oo daarood ay wada yihiin Kismaayo inuu yimaadana majeerteenka Maxamuud Saleeban ay ku caawiyeen Axmed Madobe oo hadda majeerteen ay ka qoomameynayaan ay leeyeen digil iyo mirfle qalad aan ka galnay iyo mariixaanka meesha degan khalad baan ka galnay waxa weeye inaan markaysay Axmed Madobe meeshaan aan ku taageerno ma ahayn qoomame ay ka joogan anagu dib noo qaniinay sulub ninkaasa meesha geystay marka dagaalkii Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuun baa sii badanaya hadii sulub meesha laga qaado oo taliyaha Baleyska laga wareejiyo laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in sulub meesha uu ka qaado markaas kadib uu yiraahdo majeerteenow hadda kursigiini Baleyska taliyaha aad u qeylinayseen waan idin siinay taliyaha Baleysku waa nin majeerteen ah magaca majeerteen sida hadda xoosh oo kale oo markaysay wasiirka arrimaha gudaha dawsiir arimo gudow waa laakiin waa nin damul jadiid ah waa nin Puntland inay burburto jacel waa nin markaysay damul jadiid in ay boosaaso iyo garow cashuur ay ka qaadaan nin markaysay doonayo weey saas oo kale macnaheen nin ah u noqda inkastoo aan aaminsanahay reer Diyaano in ay majeerteenka aqliga badan ay yihiin haddana waxa weey sidaas oo Xasan doonaya marka kulli iyo kulli waxaynan garanaynin saacadda iyo marka jagada laga qaadi doono ninka la yiraado sulub laakiin barnaamijkaasi uu dhameystiray yahay hadii qorshaha Villa Soomaaliya aan wax iska bedelin jagooyinka jagada in laga qaado sulub oo loo dhiibo Asad Diyaano ayaa qorsheysan kadibna lagu la dagaalamo Puntland si lamida sida Aadan Madobe la doonayo in loola dagaalamo state-ka Maryland dadaarankeena waxa weeye amalkana Ilaahay dirtiisa u qabo maxay yeleen midkaad u amal falaysa daraadi ee be uu arkayaa saaydana badso safarku